guddiga midnimo ee Somaliland ayaa tartan ciyaareed oo ugu talagalay isdhexgalka dhalinyarada magaalada Burco ugu qabtay qaar ka mid ah kooxaha ciyaaraha gobolka Togdheer. Tartankan iyo ujeedkiisa waxaa faahfaahin ka bixiyay mas'uuliyiin ka tirsan guddiga midnimo ee horumarinta deegaamada bariga Somaliland iyo xubno ka tirsan kooxahii tartankaasi loo qabtay. Magacayga waxa Cali Ibrahim Jaamac ama Cali Baqdaadi, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka midnimo. Midnimo waa midnimo Somaliland, maaha midnimo koonfurii waqooyi, waa midnimo Somaliland. Waxaa laga soo bilaabay oo shirkii ugu horreeyay lagu qabtay London, waddanka Ingiriiska. Kii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Burco aynu joogno. Kii saddexaad waxaa lagu qabtay magaalada Ceelafweyn. Ka afraadna insha Allah waxaa lagu qaban doonaa Ceergaabo. Ururka midnimo wuxuu taagan yahay isdhexgalka bulshada Somaliland, Bari iyo Galbeed, gaar ahaan gobollada Bariga oo ka dambeeya dhinaca horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tacliintaba gobollada kale ee Somaliland. Marka waxaan ugu talagalay in reer Burco gacmaha isqabsadaan, reer Togdheer gacmaha isqabsadaan, isdhexgalaan, wax wada qabsadaan. Marka maanta waxa weeyaan halkan waxaa ku aragtaan dhalinyaradii gobolka Togdheer oo iskooda dhex jirta oo aan Bari iyo Galbeed kala lahayn oo mid ah. Marka ciyaar bay galabta ciyaarayaan, galaas bay ciyaarayaan iyagoo isku dhex jira oo 1-2 ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaar wanaagsan oo khayr qabta inay u dhacdo. Gobollada Soomaaliland dhammaantoodna waxaanu ka codsanaynaa in beeluhu dhammaan siday u wada degaan ay isu kaashadaan oo iyaguna u midoobaan sidaa reer Togdheer maanta waa u aragtaan inay mid u yihiin. Imaga waxaan ku rajaynayaa Maryam Ifraax oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta midnimo. Waxaan leeyahay isdhexgalku waa noloshiini, midnimadu waa dhiigiini. Ma jirto waxaa dib idinka reebay caalamka ee aabadaha isugu guraysaan, ee aad u shaqaysan kari shaqo u weydeen, ee waxaad jeceshihiin oo dhan aa u gaari weydeen, waa midnimo la'aanta. Haddaad midaysan tihiin, akhriya adduunkaba meel wanaagsan baa ku dambaynaysaan. Togdheer waa wadnaha ama waxaa la odhan karaa ubucda Somaliland weeye. Wanaag kasta oo Somaliland gaadhaa wuxuu ka dhashaa gobolka Togdheer, laakiin kuma hakado wanaagiisa uu ka baxaa oo uu ka durduraa. Taana waxaa keenay midnimo la'aanta dhalinyarada bulshada. Waxaan idin leeyahay maanta waa aragtaan ila iskee tashada, yaan laydin dhex marin mar dambe, Bari iyo Galbeed dambena laydinku kala sheegin. Adduunkugu midooba waan idiin soo ducaynaa dhammaantiinba. Hawshina waa idin soo gaarsiinay Togdheer iyo gobollada Bariga iyo meel kastoo Somaliland tahayba, gacmaha la isqabsado. Togdheer maanta no more defied ma jiro, no more Bari aan Galbeed ma jirto, waa midaysan tihiin. Halkaad doontaan baa degi kartaan, halkaad doontaan baa mari kartaan. Midnimo waa idinka kow maanta idin bilaabantay. Midooba cadow iyo siyaasi dambe yuu idinka faa'iidaysanin. Kubaddan waa maanta waa maalintii koowaad ee gobolka Togdheer midnimo laga ciyaaro. Waxaanan idinka idinku boorinayaa dhalinyarada, haddaad tihiin waxaad tihiin ubixii dalka, inaa barnaamijka maanta kubadda cagta ee ku guuleysatay kooxdu inaa meel walba ka gaadhsiisaan. Horta halkan waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaar midayn doonta dhalinyarada gobolka, laakiinse maanta waxaan u sheegnaa dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha Somaalilandba inaanay jirin qoloqolo ama deegaan loo diga Burco ee ay jirto midnimo. Maanta halkan waxaanu si aad iyo aad ugu faraxsannahay in nalagu qabtay xaflad aad u ballaadhan oo ay noo qabteen ururka hooyooyinka iyo aabooyinka ee ka yimi qurbaha, iyagoo halkaas noogu qabtay xaflad aan caadi ahayn oo ay nagu maamuusayaan, nala doonayaan inaanu midnimo ka dhigno gobolka Togdheer. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu 17 jirsaday. Haddaynu egno dhinaca kubadda cagta dhalinyarada, kubadda cagta ciyaarta gobolka Gabeel waa gobollada dhowr iyo tobnaad ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Garoonkiisii doogu maanta ee weynaa cagaar baa yaalla, garoonkiisii wax kasta wuu dhammaystiranyo caalamka ugu baah, laakiinse maanta garoonka Alamsey Stadium oo ka mid ah garoomadii ugu waaweynaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka mid yahay meelaha bannaanka ee wadooyinka ay la marayo. Waxaan ka codsanayaa ururka midnimo ay nala soo booqdaan, nala soo eegaan garoonkayagii, annagoo idin tusi doona in albaab aad ka gashaan aanu jirine, meel gidaar aad ka soo geli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
guddiga midnimo ayaa bilihi u dambeeyay bariga Soomaaliland ka waday oo lagu la dagaalamayo kala qaybsanaanta bulshada iyo horumar la'aanta. Mahad Faarax Kalsan TV magaalada Burco.